leenahay haddii lix qadaan libax ma cune naloo daayo dumarka waaweyn shilna ma hayno sheekana ma hayneed nagaha bilaashka waan doonayna magacayga maxamed cali wey saaxib maxamed ku soo dhaw Ceyr TV Ceyr TV isagana aad buu soo dhaw beejkiisa su'aal baan ku weydiinayaa su'aashaas waxay odhanaysaa raggeena Soomaalidu waxay dhaheen waxaan guursanaa dumarka Marookiyaanka maxaa sabab iyadoo ay dumarkeena Soomaalidu buuxaan rag Maroko wadaadaan dumarka Marookiyaanka guursanaa horta nin saaxiib qof loo reegiisu ka dhiibanaya aan horta hadalkaas imika la dhex maray Maroko waan ka soo horjeeda sababtoo ah maxaa anaga wax naga badan baan ku eegan Soomaalida naga badan teeda kalena anaga kuwa laba ku lagu guursanayo waxaan anaga nooga muhiimsan ku eegan dahabka ka bixinayna ku eegan duriyada reer Soomaaliland meel kasta joogaan baan ku guursanaa laakiin wax Maroko iyo cadaan la dhahaaba waan ka soo horjeednaa anagu saaxiib magaca Mustafa Abdullahi Mustafa ku soo dhaw beejka Ceyr TV waan ku dhaweey walaa su'aal yar baan ku weydiinayaa su'aasha xidhanaysa raggeena Soomaalida waxaan guursanaa dumarka Marookiyaanka maxaa sabab iyadoo raggeena dumarkeena Soomaalidu buuxaan in raggeena waxaan guursanaa dumarka Marookiyaanka inaa ruuxa keenay naagii dayr bilaabeen gawdhi iyaga mar baa hayna dayranaya shilna ma hayno sheekana ma hayneed nagaha bilaashka waan doonayna naga daa yuuska naga Soomaaliland shilna ma hayne iyaguna dayrinada taagan yihiin magaca walaal xalay baabka way ku soo dhaw beejka Ceyr TV waan ku dhaweey aad iyo aad baan ugu dhaweey beejka way su'aal yar baan ku weydiinayaa su'aashaas waxay ka odhanaysaa raggeena Soomaalida waxaan guursanaa dumarka Marookiyaanka maxaa sabab iyadoo dumarkeena Soomaalidu buuxaan raggeena waxaan guursanaa dumarka Marookiyaanka anigu dood baan ka qabaayo dumarkayga Soomaalida mar walba waan ku kalsoonaa waan aaminsanahay waxaanan hubin oo aanan ogeyn iskuma hadlayn karo dumarka Soomaalidana waxaan leeyahay sharaf madaxa korka noo saarantiin baan leeyahay maasantay magaca magacayga saaxiib Cabdulle Maxamed Ismaaciil way Cabdulle ku soo dhaw beejka Ceyr TV saaxiib oo ku dhawaay beejkaagana aad baan u bogaadinaya u soo dhaweynaya way su'aal yar baan ku weydiinayaa su'aashaas waxay odhanaysaa raggeena Soomaalida waxaan guursanaa dumarka Marookiyaanka maxaa sababay iyadoo dumarkeena Soomaalidu buuxdeen ragga dhahaan waxaan guursanaa dumarka Marookiyaanka noo saaxiib horta su'aal aad u fiican oo aan rabin inaan ka hadlo noo saaxiib majority meesha waxa taala inaan Soomaaliya joogto oo inaan Soomaaliya ay kula dhalatay aad dhashay aad u dhaxday oo inaan Soomaaliya gurigeena iyo guryaha dhowba ay ka muuqanayso inaan Marookiyaan loo safro ama la aado oo wax laga fiican yahay oo aan soo jireenna ahayn ka saaxiib aan waxa ku bogaadinaya kuma nasi fogaanayay in hableena Soomaalidu intii joogaan dalkeena in la guursado oo hableena la joogo anu markaa saaxiib ma jecli wallahi in habla Marookiyan la aado saasana ku bogaadinaya ragga Soomaaliyeed hayo basanta magaca Khalid Sawirla way Khalid ku soo dhaw beejka Ceyr TV ku dhaweey saaxiib way su'aal yar baan ku weydiinayaa su'aashaas waxay tahay raggeena Soomaalida waxay dhaheen waxaan guursanaa dumarka Marookiyaanka markaa maxaa sabab iyadoo dumarkeena Soomaalidu baxaan raggeena dumarka Marookiyaanka waan guursanaa kullu waxa sabab ma yani dumarkii Soomaaliyeed ismaaciintoodii waa badatay ma garanaysa mid waliba xawaash yar waxan bay isku daraysaa ma garanaysa iyo dhowr muddo filfilaade markaas awgeed baa sababtay inay rag dumar kale ku qanacsan sida ay yihiin ku rabaa ay doontaan taasoo baraga Soomaaliyeed ku qasbay inaan karnaa ayo walaal Saciid Balayla way Saciid ku soo dhaw beejka Ceyr TV ku soo dhaw waa gartay su'aal yar baan ku weydiinayaa su'aashaas xidhanaysa iyadoo raggeena Soomaalidu waxay yiraahdeen waxaan guursanaa dumarka Marookiyaanka maxaa sabab iyadoo dumarkii Soomaalidu buuxaan dhahaan guursanaa dumarka Marookiyaanka anigu waxaan arkaa qalad sababtoo ah isku dhaqan ma nihin isku diin ma nihin isku dhaqan ma nihin magaca Shaab Abdurrahman Shay shacabka ku soo dhaw Ceyr TV ku dhaweey shoolay way wax su'aal baan ku weydiinayaa su'aasha xidhanaysa raggeena Soomaalida waxay dhaheen waxaan guursanaa dumarka Marookiyaanka maxaa sabab dumarkeena Soomaalidu buuxaan ragga dhahaan waxaan guursanaa dumarka Marookiyaanka ayaan darro ma garanaysaa in loo dhigi waayo un baa odhanaya deeta yaa nimanku gabdhaha Soomaalida maartay isku dhaqanka naay ma garanaysaa kulay Marookiyaanka isku diin baa nahay horta anagu meel lagu dhaaf bayno wixii dhaafayga u taala anu waxay bacaleedeeda ku haysanaa yaa inta waxba ka keeni waayay yaa koon waxba ka keeni maayo shuruudooda adag baa la yiri halkan muxuu hayaa waxayraani kuligu gaamaan lagu gasaay yaa ni waqtigiisu 50-50 hayo waxaan ku aan waxba meesha ku hayn ayaa odhanaya waddanka u safrayna waxaa hadal in safri kara kuma jiro nin wax haysta ma sheegin dii yaa iska bixin karaya dee ninkaas iibsan karaya iska daa wax kale laakiin kuwii kale yaa meesha waxa kuma hayaan iska leeyahay hadalka ayo wad maasantay magacayga caadiga waxa la Cabdikariin Maxamed Cabdikariin ku soo dhaw beejka Ceyr TV waan ku dhaweey walaa
su-aal yar baan ku weydiinayaa su-aasha waxay odhanaysaa iyadoo ragga Soomaalidu waxay dhahaan waxaan guursanaynaa dumarka Marookiyaanka maxaa sababa iyadoo ay buuxaan dumarkeena Soomaalida inay dhahaan waxaan guursanaynaa dumarka Marookiyaanka nin waxa sababay wallaahi horta dee macnaha waxa weeye wax hore loo dhixay cusub caalamka jecelo macnaha waxa weeye dumarkii Soomaaliyeed indhahooda aad isugu farabatay marka nin waxaan leenahay anagu dumarka Marookada macnaha iyagoo hablihii Soomaaliyeed buuxa dee waxa weeye wax waliba hore loo soconaya dee hore macnaha waa laga tegaya dee Afrikaan biibalkan waliba Soomaalida ku weynaan deeminka waxa weeyaan dee istabere dee annaga waa naloo yimiyo ma garanaysaa caalamkan hore u sii gelinaa rag dib u tashada ya Marookada qudhay dee weligees Soomaali ku hadli mayna marna weyn dee ku hadala Carabi ya dee marka waxaan leenahay liikan hawa magacaasa cabdiwajiid walaal cabdiwajiid ku soo dhaw page RTV maxaan ku soo dhawaada page RTV ku soo dhaw RTV ku dhawaay saaxiib su-aal yar baan ku weydiinayaa su-aashaas waxay odhanaysaa raggeena Soomaalida waxay dhahaan waxaan guursanaynaa dumarka Marookiyaanka maxaa sababa iyadoo dumarkeena Soomaalidu buuxaan in ragga dhahaan waxaan guursanaynaa dumarka Marookiyaanka niyo warta sabab ma jirto kowdhe laakiin waxaas leeyahay ninba dee nin uu ka guursaday ka daba orday oo ku dayday nin calafkiisu ahaa Marookiyaanka ayuunba dee soo dhigdhigay oo ka waalay hadda ma garanaysaa ina Soomaaliyeedoo isaaqa ama daarooda ama dir iyo daarood adigu dee shanta Soomaaliyeeda dee wax lagu doorsadana ma jirto meel loo dhaafana ma jirto waayo dhow waa habeerteen waa hooyadeen waa walaaliheen waa ilmaabteedeen wixii way Soomaali marka saasaan leeyahay wad maasantahay magaca magacayga Cabdullaahi Jacbulaale Cabdullaahi ku soo dhaw RTV waan dhawahay su-aal yar baan ku weydiinayaa su-aasha waxay odhanaysaa iyadoo ay raggeena Soomaalida waxay dhahaan waxaan guursanaynaa dumarka Marookiyaanka maxaa sababa iyadoo ay dumarkeena Soomaalidu buuxaan ragga dhahaan waxaan guursanaynaa dumarka Marookiyaanka hor waa arrin la sugayay niyo farti khayr qaba ilaahay halkaan nooga faraynayo waxaan leenahay niyo xalimo wasada waxaan leenahay tashada anagu tagnay waxaan joognaa waxaan ku yidhi Marookaan ka degaynaa hadeere haddana socod baan anigu Marookaan u socdaayo dee halkan wax iga yeelo garan maayo oo walba xalimo iskuma haleynayne dee waxaan leeyahay xalimoonka halkaan kaga tegayna waxaan leeyahay wala si dardaarmayaa waa ciidayni maqan ma leegaya ciidayni maqan ayuu magaca Cabdiraxmaan ku soo dhaw RTV ku dhaw RTV mar labaad iyo mar koobaad waayo waxaan su'aal baan ku weydiinayaa su-aashaas waxay tahay iyadoo ay raggeeni waxay dhahaan waxaan guursanaynaa dumarka Marookiyaanka iyadoo ay buuxaan dumarkeeni Soomaalidu maxaa sababay kula horta ragga yiri Marookiyaan baan guursanaynaa waa rag waalan xaliimooyinkii baan la yaabanahay war 2000 baa sheegtay 50 kilogram oo galaan u dahabka oo inaan Soomaali ku guursado Marookiyaan ma socdo diimo kale ma aadayo xaliimooyinkii baan nahaynba oo daan inoo soo dhaweey yaa noqon dawacadii teedii ka tagtay tii nabigeena gaar weydii marka Soomaalideena naaminayna aanu de hooyooyinkeen baa Soomaaliya walaalaheen baa Soomaaliya marka Soomaalideena isla joogeen Marookiya wax la yiraahdo ma jiraan maasad magaca maxaad ku soo dhaw RTV saaxiib waan dhaw su-aal yar baan ku weydiinayaa su-aasha waxay odhanaysaa raggeena Soomaalida waxay dhahaan waxaan guursanaynaa dumarka Marookiyaanka maxaa sababa iyadoo ay dumarkii Soomaalidu buuxaan in raggeena Soomaalidu dhahaan waxaan guursanaynaa dumarka Marookiyaanka aniga saaxiib waa su'aal horta fiican waxa sababay niyow hablihii Soomaalidu niyow suuq bay yaaliniyow waana iib inan kastana macni wixii markii la dhalay wixii dee qarasha ku baxay markay dee macni haana qaadun baa la doonaya in laga soo dee halka laga dheefo dee marka tawaarkiisuna habla Marookiyaanka waxa bay dhahdeen baa anagu inuu jecel yahay ayaan ku xidhaynaa marka laakiin anagu haysana hablaaygi magacay Soomaalida Marookaan tigi meeno meel kale naadmeeno hablaha Soomaalida naga badan waxaan leenahay haddii lix qadaan libax ma cunay naloo daayo dumarka waaweyn